هيدي عنادة إيا بيرها فاو أيا مقالادة نيروبي كوصو بنكتاي واربحين كو آدن إزبادل كوي ميد دباتوين كا إيا معلوشي كجرتاي قدها دالكا صوماليا واربحين تاسي وحا إنو هيا وريهن أحمد إساق عبدي أحمد لقايه magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya ayaa maanta lagu qabtay kulan lagu soo bandhigay isbeddelka ku yimid dhibaatooyinkii macluushii hore uga jirtay qayb ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya kaasoo ay soo bandhigtay hay'adda cunnada iyo beeraha adduunka ee FAO warbixintan ayaa lagu sheegay in wax badan ay iska bedeleen nolosha dadka miyiga iyo magaalooyinka ee ku dhaqan qayb ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya marka loo eego sanadii hore ee aynu ka soo gudubnay iyadoo haatan ay jiraan dad gaaraya ilaa 700 iyo tan kun oo qof una badan dad barakacayaala kuwaas oo u baahan gargaar bini'aadnimo inta uu socday kulankan lagu soo bandhigay warbixinta ayaa waxa si toos ah uga qayb qaatay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya isku duwaha kaalmada bini'aadnimo ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Philip Lazarani markii uu soo idaraday kulankan ayaa waxa warbaahinta la hadlay maareeyo ku xigeenka qaybta falanqaynta cunnada iyo nafaqada ee hay'adda cunnada adduunka ee FAO mudane Cabdi Xuseen Roble kana warbixiyay ujeedada kulankani warbixintii maanta waxay ahayd warbixin xilineed xiliyad lagu yani qaada dhigayay ama lagu falanqaynayay isbeddelka ku yimid yani nolosha dadka miyiga iyo magaalada ee Soomaaliya waa warbixin aan sameyno lixdii bilood mar tan tii ka horreysa waxaan sameynay bishii juun ee sanadkii kal hore tan waxay ahayd sidii xilligii gugi wixii ka soo baxay falanqayntii hore tan dayrta oo hadda aan ka hadlayna maanta ay isu bedeshay yacni noloshii dadka miyiga iyo magaalada iyadoo ay ku jiraan barakacyaasha xaqiiqdii warbixintu waxay yacni ku wajahnayd in uu jiray yacni ka sooreyn ama hagaagsanaan xagga cuntada iyo nafaqada ee dalka guud ahaan tiradii sanadkii hore ama xilligii guga aan soo saarnay tiro 300 ah nambarka markii hore aan ka hadalna ama tiradaan ka hadalna wuxuu ahaa tiro ku dhowan yacni 1,025,000 tan maanta aan kaga hadlaynay cuntayarida ama heerka yacni cuntayarida waxay hoos uga dhacday tiradii xilligii hore 300 tiro ku dhow dad lagu qiyaasay 700 oo u badan barakacyaal ayaa ahaa kuwii maanta yacni ay warbixintu aada yacni ugu wajahneed isla markaana ay qaada dhigaysay dadka tirada leh badankoodu waxay ahaayeen 3 oo kamid a waxay ahaayeen barakacyaasha maadaama qaybta hartayna waxay ahayd yacni dad isugu jira dad reer magaal ah oo danyar ah iyo xoolo dhaqato ama beeraley iyaguna danyar ah oo ku nool guud ahaan waddanka haddii aan u imaado barkacayaasha hadii jeer waa dhiban yihiin waa dad noloshoodii caadiga ahaa lumiyey oo yacni ku nool meelo kale magaalooyinka waaweyn gaar ahaan tirada ugu badanna waxay joogtaa magaalooyinka waaweyn Boosaaso Garoowe Galkacyo Xamar Baydhabo meelahaasay joogaan dadka barakacyaasha waa dadka ugu liita hadda marka la fiiriyo xaaladda actually nolosha ama sugnaanta cuntada markaan usoo laabano xagga dadka miyiga ama dhibaatada ugu badan hadda waxay ka jirtaa gobolka Jubada hoose iyo dhexe gaar ahaan dadka ku nool aagga wabiga taasoo ay aafeeyeen daadad iyo roobabkii meelo ka mid a Jubada dhexe sida Saako iyo Salagle oo iyaguna aan si quman u dayin taasna waxa u dhigtay yacni waxay wax u dhigtay soo saarkii beeraha waa a sidoo kale mudane Cabdi ayaa ka shanqariyay ilaa 200,000 oo caruur ay la ildaran yihiin nafaqo darro haysata kuwaasoo uu sheegay inay ku nool yihiin gobollada dhexe iyo koonfurta dalka Soomaaliya 200,000 caruur ku dhowaa nafaqo daran tira 36,000 aad u sii nafaqo daran badankooduna caruurta nafaqo darrada ah sida warbixintu ay falanqaysay waxay ku sugan yihiin gobollada dhexe iyo koonfurta yacni waxaad dareemaysaa marka noordka ama waqooyiga marka la leeyahay Puntland iyo Somaliland one of them yacni waxyaabaha ugu waaweyn actually oo yacni noloshina hagaagta keenayo inay ka mid tahay nabadgelyada iyo adeegyada kale ee basiga ah oo la xiriira yacni caafimaadka yacni nabadgelyada yacni caafimaadka iyo siday rabaan u gaari kara dowladduna ay contribution u samayn karto meelaha problemku ka jiro
لكن كفرتي يو سنترال كه كولي حالة دولة ما كلير معها أود أي دولة اللي هي أبو فدرال كو إلا ذا هيني ما لها قار كو قارتن واسي قابن تاي مركا السبب بدن أولي حليلا يو كفرتي سنترال كو حيهين وقويقة أحمد إساق عبدي أحمد لقايه تلفشن كالصومالي شانل مقالة نيروبي.